magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa gaaray wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan uu qayb ka yahay dhigiisa dalkaasi Jabuuti Maxamed Cali Xaamud iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha shati guduud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa wafdigaani ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo marka wafdiga ay gaareen magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan isagoona aad u bogaadiyey booqashada guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti uu ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti mudane Maxamed Cali Xaamuud iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkan soo booqday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiyaha waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagi labaad, kusoo dhawow guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhaweyn aada u diiran, oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, mar labaad soo dhawow waddankaaga, kusoo dhawow labaad, aad u mahadsan tihiin. Geesa kale, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa saxaafadda uga warbixiyay socdaalka uu ku yimid dalka Soomaaliya, isagoona aad uga mahadceliyay qaabka diiran ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Baydhabo. Fiirkii anahayan dayusnahani dayusuy anahayan dicto nitabahe federaalka baarlamaanka bahini Maxamed Muuse lahaa inafak ina yimeti wafdi hafak kursiga gadagaxsa lamaha ka akel kadagara yuniha bay shicibina soolisihe ama kafta kabahyanihi ke arkaakay baarlamaan kabahyanihi kaadu kadaga dagaxsa waadinay dukla gublinu diwali tamaltay siyaanahay tabay buletanimi Soomaaliya shicbi dowlatinikinimi yaadhiga shicbi. Wafdigan ayaa waxay magaalada Baydhabo uga qaybgeli doonaa furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kalena kulamo la qaadan doona madaxda ugu sareysa maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo.